waxaa jiri jiray 5 gabdhood oo la noolaan jireen aabbahood. sida loo joogay nin ayaa u imaaday. ninka wuxuu warsaday gabdhaha aabbahood inuu siiyo gabadhiisa gabar ka mid ah. markaasuu wuxuu siiyey gabadhiisa midda ugu weyn. kabacdi markuu aroosay ayuu kaxaystay. habbaar markay socdeen intuu qorigii ismariyey ayuu cunin gabadhii weyneed. ilaa ninku wuxuu ahaa qorismaris waraawadadow ah. markaasuu soo laabtay isagoo odhanaya, adeer, xaaskaygu way ig jiran tahay, gabar kale ayaan rabaa oo ii shaqaysa inta naagtayda iga caafimaadayso. kabacdi gabar kale ayaa la siiyey. haddana intay jidka ku jireen ayuu gabadhii kale cunay. mar saddexaad ayuu soo laabtay. haddana gabar kale ayuu warsaday isagoo odhanayo, adeer, gabadhii kale beerta ayay ii falaysaa ee mid kale isii oo arig ii raacdo. haddana mid kale ayaa la siiyey. intay jidka ku jireen ayuu gabadhii kale cunay. mar afraad ayuu soo laabtay. haddana gabar kale ayuu warsaday isagoo odhanayo, adeer, gabadhii kale way iga jiratay ee mid kale isii oo dharka ii dhaqdo. haddana mid kale ayaa la siiyey. intay jidka ku jireen ayuu cunay. kabacdi wuxuu soo doontay gabadhii ugu yareed ee la odhan jiray Faaduma. iyadana waa la siiyey, laakiin Faaduma aad ayay u aqli badneed. waxayna tidhi, waqti ha lay siiyo, maxaa yeelay way shakisay oo waxay dareentay ninka inuu yahay qorismaris. isla markiiba waxay diyaarsatay alaab. alaabtaas waxaa ka mid ahaa basbaas, cusbo iyo liin dhanaan ee isku qastay si ay isaga badbaadiso haddii ay wax dhacaan. maalintii labaad ayay safarkii bilaabeen iyagoo raacay geel. markay cabbaar socdeen ayaa ninkii ku yidhi, iga nasi geelka si aan u nasto. Faadumo ayaa wada geelkii. ninkii wuxuu isku beddelay waraawadadow. geelkii ayaa orday oo naska tuuray Faadumo iyo alaabtii saarneed. wuxuuna isku dayay inuu cuno Faadumo. iyadana basbaaska ayay indhaha ugu shubtay. Faadumo aad ayay u naxday, maxaa yeelay meelay aad uma haysanin. markaasuu bursaday, laakiin geedka ayay ka kortay. kabacdi wuxuu u yeedhay waraawadadow kale si ay u cunaan Faadumo. laakiin waxay degtay sir fiican. xarigga ayay geedka ka laalaadisay, waxayna ku tidhi, qofkii xarigga soo koro ayaa i cunaya. markay soo koreenba xarigga ayay u jartay, waxayna ku dhaceen ceelka. laakiin weli ma soo degi karto, maxaa yeelay dadcunka dhiiggiisa ayaa ku haray hareeraha ceelka, oo hadday taabato way dhimanaysaa. shimbir ayaa u timid oo baalala. waxayna ku tidhi, haddii aan baalka kuu daaweeyo, fariin ma igu geenaysaa ciddayda? shimbirtii way yeeshay go'aankii. kabacdi waxay geysay fariintii. aabbaheed ayaa soo raacay shimbirtii oona keenay geedkii ay Faadumo saarneyd. markaas aabbaheed wuxuu dhaqay dhiiggii meelaha ku daadsanaa. sidaasna Faadumo ku soo degtay, laakiin Faadumo farteeda ayaa go'day, maxaa yeelay dhiigga yar ee meesha ku haray ayay taabatay. sidaasaa dadka ugu waceen Faadumo Farayla.
ما ليري هبلو أني قيل هانا هبال